waaagu wanaagsan dhamaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqeynta siyaasada caalamka qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a jabhadda oramada o l a oo bedeshay t b lf weeraro laga yaabayna ku qaaday gobolka walega qabsatayna magaalo madaxda gobolkaasi iyo dagaalo xoogan oo weli ka socda magaalooyinka gobolka tigreega ee adigaraad iyo adwa iyo qodobo kaloo caalamia ku soo dhawaada wagaag aan ku bilowna barnaamijke waxaan ka cdaarana codka hadii maanta caadi ahanxaooganba hayaa markaahargeb sadarteed raal ahaa dii codkaygu markaas aau si fiican idii soo gaadhay lakinsa ku bilowna barnaamijka dagaalo culus ayaa ka socda magaalo madaxda gobolka walega ee nakamte waxaana la sheegayaa in xoogaga jabhadda oramada ee o l a ay weeraradii ay wadeen ay sii labajibaareen tan iyo markii xabad joojinta lala saxeexday t b l f waxaana <laughs> la moodaa markaa jabhadda <laughs> oromadu in ay intii dagaalka lagu sii jeeday tigreega ay awoodoodii sii xoogaysatay waxaanay bilaabeen ilaa shalay toole weeraro aan kala joogsi lahayn oo ay ku soo qaadeen gobolka waleega waxaanay qabsadeen magaala madaxda gobolkaasi waleega ee nakamte wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarhaya waxa ay sheegayaan in ay markaa xoogaga oromadu gabihaanba inta badan magaalada nakamte gacanta ay ku dhigeen oo ay markaasi ciidamadii dowladda gam ka dhigeen haddaba dad badan ayaa waxa ay su-aal iska weydiinayaan wakhtigii markaa dowladdu ciidankoodu loo daadgureeyey dhinaca t b lf lala dagaalamayey ee markaasi awoodii ay lahaydiyo ciidamadii xooganaa ee dowladda oo dhan loo raray tigreega maxay markaasi ol ee ay magaalooyin badan u qabsan waayeen caasimada ay u soo weereeri waayeen way aamuseen ba layidhi waqtigaasi markaa dadka siyaasada falanqeeye qaarkood ayaa shaki ka muujinayay in marka jabhadda o l e ay marka dhinaca raasantahay la garan layaa marka laydhado t b lf bashiis lala galayna dagaalada way bilaabaan ba layihi markaasi dagaalo xoogan bay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo marka goobahay dowladu leedahayhadaba waxa dadka qaar ay ku eedeynayaan markajabhada o l a in markaas ay iyadu dhinaca raacsan tahayba aan la garanaynin oo marka in kastoo heshiis ay kala sexdeen t blf oo iskaahi ahaa sanadkii hore adana heshiiskoogu maaha mid isgarab socda mark t lfabaoojina kudhawaaay olaaasi waana mark tlf weerarka lagu qaada dlaaajabhaaol dagaal way joojisay haddana marka iminka heshiiska lala galay t b l f waa kuwa weeraradii la bilaabay markaa waxaa hadda laisweydiinayaa yacni dhinaceebay markaas iyagu raacsan yihiin marna way aamusayaan marna way xoogeysanayaan aag haddaba inkastoo heshiis <muchos> xabajoojina lakala saxeexday xukuumadda etoobiya iyo markaasi kooxda tigreega t b l f taasoo dagaalka lagu soo afjarayo haddana weli dagaaladii ma istaagin waxaana la sheegayaa in ciidanka eritareya ay weli dagaalo ka wadaan magaalooyinka adiqhrad iyo adwa dagaalo xoogan ayaa la sheegayaa deegaanada ku dhowdhow magaalooyinkaasi in ay ka socdaan waxaana hadda la isweydiinayaa maadaama ay xukuumadda etoobiya heshiis ku gashay inay dagaalka joojinayso haddana ciidankii eritereya weli t b lf way la dagaalamayaan dagaalkaina weli wu socdaa markaa sideebaa markaa eriteriya looga saari karaa dhulkaasi ama dagaalka ay u joojinaysaa waxaana hadda ay falanqeyayaashu ku doodayaan in markaa ciidanka etoobiya heshiiska wada dowladdu ku gashay in dhammaan xuduudahoo dhan iyo gobolka tigreeg oo dhan ay ciidanka dowlada la wareegayaan oo markaas <muchas> ammaanka xuduud itaa sugayaan cdnk ritraagaaamayaoamrsidusodaaritrgu dhex dagaalamayan gjawaabta suaashaasi waxay tahay heshiiskii lagala seexday kumay jirin baa layidi in ciidanka eritria laga saarayo gobolka tigreg qalinalaguma dugin way ka baxayaan cidanka eritria laakinse waxaa keliyat lagu heshiiyeii in markaa ciidanka dowladu ay sugi doonaan ammaanka markaas gebihaaba gobolka tigrega o ahan ciidnka keliyat ee ka jira gobolka tigre t lf taasi waamrsceritrajooga gobolka tigregu weligoo hadab miyay sii joogayaan

ciidamadana marka dee iyaga taliyayaashio hogaaminaya sidii marka loo nadiifin lahaaye isku dhacyada looga saari lahaa si an markaasi t b lft iyomra ciidanka etobia a markale u dagaalamin sida o kale mrkaa hubkadhigista sidii loo borsaasgalayn lahaa ama noo nidaamin lahaa hubkadhigista t b lft marka eh, qodobka ugu weyn baana ahbaa layidhi in nidaamka hubka looga dhigayo t b lf iyo habka farsamo ee la raacayo inay markaa labada taliya ay ka wada hadlaan inkastoo t b lf ay markaas si cad ku martay heshiiskii ay saxiixday ina hubka dhigayso oo xusbi qara noqonayso laakiin falaqyaasha siyaasada etoobiya eh, iyo siyaasada geeska africa waxay sheegayaan in markaa ayu egtaaysi aaaataymcdk eritria weli joogaanbaalayihi tigreega in ay sida iyaguna marka hubka looga dhigaa ay noqonayso mid ay aada u adag tahay sidii loo hirgelin lahaa waa hagaag dhinaca kale kulankii ugu yaabka badnaa iguna xiisaha iyo xamaasada badnaa ayaa maanta waxaa uu dhex mari doonaa ra-yisul wasaaraha etoobiya abiy axmed iyo madaxweynaha maser cabdifataax alsiisi ra-ysul wasaare abiy axmed iyo wafdig uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada sharmasheekh ee dalka masar si ay uga qeyb galaan shirka qaramada midoobay ee isbeddelka cimilada booqoshada raiisalwasaare abiy uu ku tegay markaasi masar ayaa waxay tahay haddaba mid xiise iyo xamaasad weyn leh oo weliba xiisad xoogganina ay dul hooganayso waxaana hadda ay noqonayaa markaasi kulankoogu mid iyadoo oo labada wadan qarka ay u saaran yihiin dagaalka dhex qarxo oo khilaafka ugu weyn ee labada dalka dhexeeya ee ah biyo xidheenka kaasi oo masar ay diidanayd inay etoobiya ay biyo xidheenkaasi buuxiso oo ay ka shaqeyiso ilaa iyo hiis ay wadagalaan mooyaane laakiin etoobiya waatii dhigah ka furaysatay biyo xidheenkiina waa la buuxiyey haddana wuu shaqaynayaa waliba mta sidii electer citygii laga dhalin lahaa loo dhoofin lahaa ayaa weliba bilaabantay wodamada jaarka la ah etoobiya ayaa loo dhoofiyahay ka mid yihiin jabuuti iyo markaa weliba suudan laftarkeeda haddaba hadda masar oo aada uga cadaysan tallaabada etiobiya qaaday oo waliba dagaal inay qaadada marka qarka u saarnayd laakiin meel ayumartay ay weyday maadaama markaas suudan inumarta doonaysa ku adkaatay laakiin dhinaca jabhadaha inay soo hubeynayso ay etoobiya ku eedenasa oran jirtay jabhadaa t b lf iyo marka kuwa oramada o la iyo kuwa beshaangulka dhamaan jabhadahaaso dhan masar baa fangaraysa ayay markaa ku eedeysaa etoobiya haddaba labada hogaamiyo oo markaa colaad xoogani ay ka dhexayso ayamanshrawaagfilinay wax xal ah iyowax dhexdhexaadin ah ayisla gaahaan iyadoo oo mogtaay arinkii ahaa biyoxidhaanka yaan la buuxin qaybdiisa sadaad aymasraa gagubanhawshii buuxintu waabay gabagabowday marka hadda waa wyan maxaa laga filaya waayadaba

marka xaddiga ha, biyoqabashada hay la yareeya ayay ku doodeysay adugu si kasta ha haatee ger iyo gir, gir ayay arinkoogu taagnaa haddaba kulankoogu maanta ayuu qabsoomay waxaana laga yaaba wa marka in qodobo muhiima inay hoosta ka xariiqaan labada hogaamiye oo markaasi ayku afgartaan inuu in markaasi xal loo helo xaddiga biyaha ee xoog badan ee la qabtay in la yareeyo